Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sallam wa ba'du. Awalakan waxaan isugu nimid culimadii sida caadad u ahaan jirtay bisha Ramadaan markay dhalanayso iyo markay dhamaato wasaaradda iyo culimadu arintaas aad bay u kala warqaataan. Marka caawa maadaa bisha Ramadaan inoo dhalanayso waxaan halkan marka ka gudbinayaa in bishii la arkay garawana laga arkay usgurana laga arkay garawe hadda ninkii ka arkay waa nala joogaa wasaaradda caafimaadku ka shaqeeya Cabdi Mahad Maxamed Axmed ayaa la yiraahdaa usgura ninkii ka arkay isagana usgure waa la xiriiray isagana waxa la yiraahdaa Cabdullaahi Xasan Xuseen jeneraalka taliyaha booliska walaalkii weeye waana nin wadaada bishii aniga ayaa arkay buu yiri indhahayga saaray Cabdi Mahadina waa noo sheegay xataa wiil kale ayaan tusay buu yiri oo wiilkii waa arkay marka bishii Ramadaan waa inoo sugnaatay barina soon bay inoo taa daalaydmo waana soomaynaa hadda waxaan rabnaa khayr iyo barwo Ilaahay maaragtay khayr iyo duco iyo maxaan ku iraadaa Qur'aan akhris iyo cafis inaynu ku qaabilno daalan bishii Ramadaan inaynu ka faa'iidaysano waxaan kaloo rabaa halkan iyadana inaan kaga faa'iidaysto daalaydmo adinkii waa lagu wareeray salaada subax weli waa soo qaadka masaajid arayaan oo ku tukaday ninkii khadiibka ahaa wuxuu akhriyay in arintaasi uu ka taagan yahay buuq badan oo xaafadaha xagoodii ama dadkii labadii adina la kala garanayn marka culimada caawa waxaan u soo jeedin lahaa daalaydmo masaajidada in la mideeyo oo adinka hore laga dhigo saddexda iyo bar wixii ka dambeeyana aan la adimin ilaa adinka dambe laga gaaro hadaalaydmo marka saddex iyo barka dadku haday ogaadaanin adinka dhacay waxay ku ogaanayaanin inuu yahay adinkii hore oo marka way suxuranayaan laakiin adinkii haduu iska socdo saddex iyo bar la adimo afarta la adimo afarta iyo bar la adimo haddii dadkii waxa weeyaan xaaladu si bay u adkaanaysaa marka culimadu arintaasi waxaan rajaynayaa inay go'aan ay ka soo wada saari doono anaga iyo culimadu adinka hore inaan xadidno oo waqtigaas loo sameeyo ilaa iyo adinka dambe inta u dhaxaysana aan la adimin si dadkii markaas ay waqti fiican iyo raaxo naftooda iyo ku qaba ay ugu helaaniin in waxa weeyaan ay suxurtaaniin waxaan kaloo iyadana halkan ka digayaa in la iska ilaaliyo masaajidada qaarkood ama culimada qaarkood oo degdegaya oo bishii calaaminaya iyagoo aan wasaaraddii la tashan iyadana waxa weeye si fowdada aynu u ilaalino waa in la dhowro wasaaradda in la dhowro wasaaradda culimada ayay la shirtaa go'aan ayaa la wada qaataa waa la hubiyaa iyadoo aan la hubinna waxa weeyaan dee wasaaraddu go'aan ma qaadato marka bishii Ramadaan waa inoo sugnaatay berita daalidno soon bay inoo tahay annagu aan meel kaleba aan aadin waxa weeyaan waxaa laga arkay garowe uu nala joogo ninkii arkay hadda wiil kale nin kalena inuu tusay uu noo sheegay wiil kale oo dhalinyaro ah uu usgurana laga arkay uu usgure oo Cabdullaahi Xasan Xuseen uu arkay oo macnaha nin wadaad ah isaguna uu yahay ninkaanana waa nin muslima oo dawa wadaad dadku iska diinta Ilaahay qofku dimuqraatiga haduu buuxiyo labaduba way buuxiyaan marka arintaasaan rabaa inaan ogeysiiyo qoliga xamar wasaaraduna waa la soo xiriirtay iyaduna iyagoo culimadii ay wada fadhiyaan wasiiradii iyagana waa u sheegay inay ka sugnaatay Puntland oo anagu berinta aan soomayno marka sidaasaynu ogaanaynaa berri soonno bayno taa daalaydmo adinka horena aynu ku dadaalno oo culimada iyo waxaan rajaynayaa inaanu ballan qabsano si arintaasi ay dadku aysan ugu wareerin oo suxuurtii waqti fiican loo helo intaas baa calaamin lahaa waana mahadsantiin COVID-19 ka iyadana waxaan ku dari lahaa iyadana kaga dari lahaa culimadan awal waa iska aragnay wasaaradda caafimaadkuna waxaan rajaynayaa berita iyaguna inay soo saari doonaan war dowladda ka soo baxay salaadii waa tukanaynaa masaajidada waa ku tukanaynaa laakiin in la ilaaliyo kala fogaanshaha iyo weesada guriga laga soo weesaystayo musqulaha guriga laga soo isticmaalo iyo afarkii iyo maaskigii la soo qaato iyadana arintaas aad baan u dhiirigelinaynaa oo waxa weeyaan maaragtay sidii kalkii horeeto oo kaleeto aynu isla gaarnay khudbadii iyo adinkii iyo in meelahaasna iyadana la soo gaagaabiyo la isu dhaweeyo khudbada la gaabiyo marka saasa inoo ballana xanuunkaani waa xanuun khatartiisa leh dararna diinta ruuxa bini aadamka uma ogola xifdu nafsi ayaa ka mid ah
waxaan ku idhaahdaa maqaasida shareecada iyo waxyaabaha dinta laga lahaa shareecada ilaahay inuu soo dejiyo. marka nafta bini aadamku waa muhiim in la ilaaliyo. ilaahay wax kasta isagaa keena, laakiin wax kastaa qadar bay leeyihiin. digtoonaan baa diinteennu inoo sheegtay oo layna amray, oo waxa weeye qofka isagoo ilaahay wixii uu ku qadaray ay ku dhacayso. haddana in la digtoonaado waa lagama maarmaan weeye. meelaha dadku ay isu khaldaaniin, meelahaas ayaa ka mid ah oo ay yidhaahdaan aniga wixii ilaahay ii qadaray igu dhacaya, maxaan anugu waxaan afka isaga xiraya. digtoonaantu waa fiican tahay, xadirku waa fiican yahay. haddii saas ay noo ballana, bishii Ramadaan farax iyo suruur baynu ku qaabilayna haddii aladno. ilaahayna waxaan rajaynaynaa cibaadada iyo soonka inuu ina ka aqbalo. wabillaahi towfiiq. wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.